بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتي وعن ونكسن دوضيا شقيمها قدر انتي قايها نيمودان دوضيا الميل كستو هدافها الدوني دي يدلك قدية سباد نغالة كان قادسان هالكاني وحرون تو تلفيشن كيستار اي مغالة برعو وحان الله سو قاري دوضيا لمن تان هو دي دين سومرين شرنا وراركا وحان يدين كي من يان حرون تو تي بيقو كل ايها مغالة برعو قد بدا وراركا وقدور كنرو لاتكو داود دونتان دوضيا لنا وحا كميدا madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u daafuray olole ballaaran kaas oo lagu magacdaray ololaha dhiig bixinta Soomaaliland. madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugga ayaa waxa uu si weyn u taageeray go'aanka dowladda Soomaaliya kaga eryay dalkeeda ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya. maxkamadda gobolka Tuudheer ayaa maanta waxay go'aan ka soo saartay xallina kiis ka taagnaa maxkamadda kaasoo ahaa nin aan xuskiisa joogin oo dilay qof. dowdayaal sidoo kaleeto waxaan warbixin idinka haynaa dhacda cajiiba kaasoo ku saabsan geerish ku yaalla magaalada Berber uu sameeyey gaari nooc yaryar loo yaqaano raaxada oo 3 shir leh. warbixin ayaan idinka haynaa balse intaynan gudagelin qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan oo aad ku daawan doontaan wararka telefishinka caalamiga Star TV waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.